kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal waa walaalkiina wariye indhoos oo ayaantan idinka mashquulay sababuhu u mashquulay waa idii caddaynayaa waayo waa mar walba daawadayaasha qiimaha badan ee ku xiran jannaalkayga waa inaan u sheegaa markii cashiradii ama barnaamijyadii aan waday wixii aan ka mashquulay waa inaan u sheegaa halkani aad tagana aan taagana ama beertani waxay ka mid tahay meelaha aadka ii mashquuliy ayaantan oo dhan aan ku mashquulsanaa halkan gadaasheeda waxa ahaa dhismaha ama guriga cusub ee aan ka soo degay magaaladan linis ee gobolka nabar ostriq waxaan ka soo guuriyay guri oo reali aan oran karo xaafaddii waxaa la dhihi jiray xaafadda qeylweynta ama xaafadda masaarada kale aan u bixin karo oo xaafad dad auslander ama ajanabi ay degan yihiin laakiin xaafaddan hadda aan soo degay waa xaafad ay dad australiana degan yihiin sababaha la xiriira guuritaankaygana wax kale ma ahan sidaad la socotaanba ama in badan saaxiibada jannaalka ku xiran ama dooxo igala socday ama mataqaanaa austria igala socday bay say ogaayeen anigu waxaan ahaa shaqsi ku cusub dalkani austria maadaama aan ku cusbahayna waxaan ku qasbanahay inaan dib udejin isku sameeyo oo austria aan dego sidaas darteed waxaan ku mashquulsanaa noy vonung af jarmalka ku dhahaan guri cusub inaan usoo guuro balaayi waxay ku tiraahdaa ayaan maqli jiray guur ama guurso haddaba saaxiibayaal waan idin geyn doonaa guriga cusub aan u guuray meesha cusub aan degay waa idin geyn doonaa sababaha aan uga mashquulayna wax kale ma aheen waa diyaar garow aan ugu jiray mataqaanaa iyo raritaan reerka aan soo rarayay awgoodi ahaa somehow meesha aan soo degay waxaan oran karaa waa meel ah baadiye ah laakiin dadkan doojka ama dadka waddankan ajanabiga ah ee u yaqaana ayaga ruhig macnaha meel cudlo ah oo degan oo mataqaanaa aan buuq lahayn laakiin anaga dee soomaali baana buuq baan iskaga baranay anyway si walba ahaataba halkani waa gurigeyga hortiisa beer ka mid ah beerku way weyn yahay gadaal buu jirtaa barnaamijyo ayaan ku qabsan doonaa alaydimo kursigani dabcan wuxuu noqon doonaa mid ka mid ah qoraasta ee barnaamijyada si tooska aan haddii aan qabto waxaanu geli doonaa gudaha fooninka cusub waan idinla wadaagi doonaa ama dhismaha cusub guriga cusub uu saaxiibkiin ama macalinkiin ama wariye inuus uu soo degay nala socda insha allahu tacaala waa tahay gudahaan geli doonaa waan ka xumahay guriga qololka ilmaha ama qololka qaar ma tegi karno sida istoorada laakiin guud ahaan muuqaalka guud new voninga dhismaha cusub aan degay kor baa idinka soo tusay dabcan muuqaalkan iyo mid ku cusba iyo fadhiga horaa barnaamijyo badan ugu soo diyaarinay laakiin waxaan ugu talagalay inaan idinkaga raalli gareeyo maadaama aan soo daahay muddo toban beri ka badan aanan cashiro bixin waxbixin laakiin sababtii ama reasonkii aan ku dahaan idiin sheego odaga xataa jiifkiis raalligelin darteed jiifkiis xataa waa idingeynayaa odaga waa kana jiifkiisii yaraanta cidda halkaana jiifataa odaga jiifkiisi waa kana dabcan reer dooxo markay arkaan sawirkan iyo mataqaanaay halkan way xasuusanayaan mataqaanaay in odaga xilligii qadar airways xasuusteed uu lahaa waxyaabaha dooxo aan ka bartay waxay tahay marka mataqaanaay nalka hurdada aan idinka dabiyo si nalkan kale uu noqdo waxaan u malaynayaa hadduu sawna ku fiican tahay waxyaabaha marka oo dooxo oo aanan mataqaanaay dabeecadda dooxo aan kasoo bartay waxaa ka mid a bahalkan hadda aan idiin shiday waa mukeyf waay waa mukeyfkan dooxoan kusoo bartay noloshii dooxo oo ahayd in mukeyf uu kugu socdo haddii kale aanan jiifanaynaa soo bartay marka nalkii iyo mukeyfkii isbato waxna bara waxay tahay waa reer dooxo alcumuum isku soo wada duuba waxaan idinka raalli gelinayaa tobanka beri oo aan maqnaa inaan idinka raaligeliyo qalabkii iyo wixii oo dhan aan idiin soo gaday oo barnaamijyada aan kugu diyaarin lahaa cameraman dhankaas tag
wixii dhan waa idii soo diyaariyay halkaan ku wada jiraan. Wixii hadda ka dambeeyay waxay noqonaysaa inaa si toos ah barnaamijyadeenii iyo casharadeenii aan u wadno biidnillaahi kariim. Wax kalena ma aha ujeedada ama hadafka aan hadda maanta muuqaalkan u sameynayo waxay ahayd inaan idii caddeeyo inaan ku jiray soo guuritaan xaafad aan u bixiyay xaafadda masaarida iyo xaafad kale cusub oo laftirkeeda dhaqankeeda la qabsigeeda garabta inaan ku mashquulsanaa. Soomaalidana waxaa maqli jiray ayadoo tiraahdo balaayo waxay ku tiraahdaa ama guur ama guurso. In la guuro Austria is not something easy. Expensively, qarash ahaan, dhib ahaan, mataqaana process dheer apply garan, mataqaana yacni hol dheer oo aanan hadda muuqaalkan ku soo koobi karin. Laakiin hadda waxaan ugu talagalay oo keliya inaan idiin sheego odaga inuu soo guuray isla markaana nooyo fuhno cusub soo degay wixii hadda ka dambeeyana barnaamijyadeena si toosay noqon doontaan. Aad baad u mahadsantihiin adinka iyo kaamirmaanka oo wiilkayga Abshar waa idiin mahadcelinaya. Dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.